اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مسجد كان waxaa lagu magacaabaa masjidu Shariif degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa waxaana ka bilowday ducooyin lagu duceynayo muslimiinta Falastiin ee xasuuq ba'an ay u geysanayaan Israa'iiliyiinta ama Yuhuuda salaadaha caadiga ah shanta salaadood ayaa qaybaha ugu dambeeya ama ragcad ugu dambeysa lagu duceyaa muslimiinta Falastiiniinta ah si Alle uu kaga badbaadiyo dhibta ay ku hayso in Israa'iil dowladooda oo xasuuq ba'an ay u geysato xasuuq ugu dambeeyay wuxuu ahaa midkii xalay oo ka dhacay isbitaalka ku yaala gudaha dalkaasi kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo qofood halka tir intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen waxaan la kulanay imaamka masjidkan waxaana ka wareysanay ducadan muhiimada ay u leedahay muslimiinta Falastiin waxa uu sidoo kale masaajidada kala madaxdooda ugu baaqay inay u duceeyaan oo qaybaha ugu dambeeya salaada ay ducooyin ay ku karab istaagaan muslimiinta Falastiin ee dhibaatada baan lagu haya magacaygu waxa la Maxamed Cabaas Maxamed waxaan ahay imaamka masjidka Afleershe sida wada ognahay waxaa socda wadanka Falastiin dagaal xoog badan ay ku wadan Yahuuda dan anaga muslimiin ka ahaan waxaa naga aadan inaan u duceyno dadkaas mataqaana reer Gaza iyo mataqaana muslimiinta nabi sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay qofka muslimka kale waa walaalkiisa sidaa darteeda marka anaga dadkaas muslimiinta waa walaalaheena maanta dadkaas la baabi'inayo waa dad islaam ah oo walaalaheena ah waxa kaliya maanta aan u qaban karno wax kale ma ahan inaan u duceyno qof walba muslim sheeganayane waxaan ku boodaadinaa in mataqaana si qaas lagu duceeyo masaajidada laga soo duceeyo qofkii mataqaana salaatul leelka daa'ima inuu mataqaana ducdo u khaalis yeelo dadkaas muslimiinta oo dhiiggooda la baabi'inayo marka masaajidadana waxaa ku boodaynaa shanta waqti in qunuud lagu bilaabo inuu ilaahay subxaana wa tacaala nasr siiyo inuu ilaahay subxaana wa tacaala gargaar siiyo marka saasaan ku boodaynaa insha Allah qaar kale oo ka mid ah masjidada ku yaala gobolkan ayaa ducooyin sidan oo kale ka socda iyadoo lagu duceynayo muslimiinta Falastiin Cabdisalaam Jule Shaakir warbaahinta dalsan Muqdisho fogaasiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet